wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Baandare taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland barasaabka gobolka saaxil ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray xafiiska waaxda badda iyo howlaha maraakiibta munaasabaddaasi xadhigga laga jiray xafiiskaasi waxaa ka soo qayb galay ganacsato mas-uuliyiin iyo khubro ku xeel dheer dhinaca badda iyo howlaha maraakiibta dhammaan mas-uuliyiintaasi oo hadalka iska taba maray waxa ay ku dheeraadeen xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa qaybtani waa waaxdii gaadiidka badda waaxda gaadiidka badda main centerkeeda waxaa la gartay mar haddaan waaxyaha agaasimeeyayaasha waxay inta badan ka shaqeeyaan gobolka Hargeysa laakiin waaxda shaqadeedu dhammaanteed waxay ku saabsan tahay gaadiid iyo bad mar hadday gaadiid iyo bad ku saabsan tahay wasiirka iyo waxaa la isla gartay in xafiiskeeda ugu weyn ee waaxda gaadiidka badda uu ahaado xaruntiisa ugu weyn gobolka Saaxil haddaba waaxdani maxay ka shaqaynaysay qaranka u qaabilsanaanaysaa iyo roolkay qaadanaysaa muxuu yahay wasaaraddani waaxdani waxay dhisaysaa dhammaan xeerarka iyo shuruucaha ku saabsan gaadiidka badaheena isaga goosheeya inay wasaaraddu inspection garayso oo ay eegto dhammaan gaadiidka badal dalkeena imanaya ee dekedaheena iyo badaheena isticmaalaya halkay customiskoo kale ka gudanayaan inay ogaadaan markabka waxa saaran dekedu way ka gudanayaan inay ogaadaan markabka iyo mitirkiisa iyo cabirkiisa iyo baarkiliskiisa ee meesha ku xidhmayo waaxdani waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay iyadoo la eegayo xeerarka iyo shuruucda jira wasaaraddu roolka ugu weyn ee qabanaysaa waxa weeye badqabka iyo ilaalinta gaadiidka badda wasaaraddanu kama mas-uulaha oo keliya gaadiidka badda waxay ka mas-uul tahay iyadoo kobcinaysa gaadiidka berriga oo iskaashatooyinka ugu muhiimsan yihiin in la horumariyo sidoo kale aviationkii iyo airfiskii intaba iyadana laga shaqaynayo marka adagu maanta aada baan ugu baahnayn hay-addan inay nagu caawiso xeerkii qabanayay aanu fulin lahayn inay nagu caawiso noo samayso aanu ku dhaqanno marka maanta waa maalin aniga aada farxad igu leh maadaama aan helayo hiil sharci aan helayo aad iyo aad ayay maanta aniga farxaddaas igu tahay waxaanse maanta aada ugu faraxsanahay mar haddii waaxda la furay in waaxda furitaanka oo keliya qalabkeedina daba socdo haddii ay noo furaan oo aynu ogaano berrito ee doonta badda soo galaysa ama laashka yar halka ka baxa jib yaroo lagu xidho mustaqbalka aanu rajaynay inay keenaan calaamad yar ay ku xidhaan oo aynu ka ilaashan karno berbera inagoo joognaa aynu arki karno baalka halkaa kusoo jira cid kale hadday noogu soo korodhana aynu arki karno traffic baa loo yeelaayo ka garnaqa traffickaasi labadaa gaari bay kala saaraan badda wixii ka dhaca iyaduna traffickaasu kale u baahan tahay inay ka garnaqaan marka waa traffickii badda ilaaladuna waa dee traffickadiina waa nimanka janaka ilaalada badda weeye siyaasad ahaan baa dee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u qaabilsan tahay waaxdeeda gaadiidka waaxaha wasaaradda ayay ka mid tahay shaqada tooska aan wada leenahay kow waxa ka ah shaqada tooska aan wada leenahay kow waxa maanta ka ah xafiiskaa maanta la furay xafiiskaa maanta la furay ee ah xafiiska gaadiidka badda aada iyo aada baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay annagu bahda deegaanka aada baan usoo dhaweynaynaa waxa ugu weyn ee had iyo jeer walaacu ka yimaadaa waxa weeyaan maaragtay markay la leeyahay weyska ama pollutionka ama maaragtay qashinka markaynu ka hadlayno waxa weeyaan meelaha ugu dareen ee haddana qarsoon weeyaan aan la taaban karaynin waayo waxa laali waxa maraakiibtaasi sidaan halkay ku dejinayaan halkay ku qubayaan war looma hayo oo markii koowaad muddo 7 sanadood xafiis noocan oo kale uu ka shaqeeyo dalka Soomaaliland waxaana kolay sababu uu ahaa proofii jiray Soomaaliland gaadiidka oo la ilaahdo gaadiid la-aani oo horumar la-aan khabiiradii ka taliyay dowladda isbaha dowladeedan cusub waxa ay garteen inay muhiim tahay gaadiidku inuu noqdo wasaarad gaar ah waana wasaaradaha ugu waaweyn ee caalamka jira inagu sidaynu hore ognahay waxay noo jiray markii hore waxa la idhaahdo fishery administration amba
qaybtii kalluumaysiga ugu shaqaynaysay, laakiin qaybtan transport ama maritime administration-ka Soomaaliland muu shaqaynaynin. waxaanu garanay markaa inay waxdaasi ay shaqayso. waxaanu ogaanay xeer Soomaaliland yimaada oo waxa lagu maamulo wuxuu ahaa xeerka maritime-ka Soomaaliland 1887-dii buu xeerkaas yimid, oo Ingiriisku markuu noo yimid unbuu xeerkaasi la socday. Maxamed Cali Dhuux, Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.